kulankii bulshada iyo maamulka degmada ayaa jira iyadoo la leeyahay galabta ugu horeysa. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa maanta qaaday tallaabo ay bogaadiyeen bulshada ku nool degmadaasi kadib markii uu ku dhawaaqay kulan weyne bille ah oo ay yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Kaaraan si loogu dhageysto cabashada bulshada iyo talooyinkooda ku aadan horumarka degmada Kaaraan. Ujeeddada kulankan ayaa ah isku xirka iyo wada shaqaynta maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanka oo dhinac ah iyo shacabka ku nool lixda waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Maanta xarunta degmada Kaaraan waxaa ka dhacay kulankii ugu horreeyey ee gudoomiye Faarax Cadaani iyo maamulkiisa ay la qaateen bulshada degmada Kaaraan, waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaan Dahab Suusow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, saraakiisha amniga ee qaybta bari. Ugu horreyn, qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan ayaa gudoomiyaha la wadaagay caqabadaha ka jira degmada iyo sida ay diyaar ugu yihiin la shaqaynta maamulka. Annaga waaga waa nalan magacaabay, waaxahana nalan magacaabay, xafiis ma lihin. Waaxdayna waa magacaaban tahay, xafiis ma leh. Gudoomiyaha waaxda u magacaaban maanta haddaydanu naga gasho gurigiisaan ugu tagnaa, meel kale aan ugu tagna ma hayno. Waxaan rabnaa inaad arrintaas wax ka qabato, waaxuhu dhan wax ka qabato, Kaaraan oo dhan wax ka qabato. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay marka Kaaraan amba 100 gaarsiiya amba 10 ka soo reeb, waana ku garab taagannahay. Wixii oo dhaqanana waa kugu kabaynaa. Horta waxaan hambalya leeyahay, oon soo dhowow leeyahay gudoomiyaheena cusub ku soo dhowow degmada Kaaraan. Shacab qurux badan, dad daacad ah, dad iska xamaalata ah sida hadda warbixinta odayga dhaqanka uu ku bixinaya, dad dowladda jecel, taageerayaal ah, dad nabadeed ah. Ku soo dhowow gudoomiye oo weliba dhaga nugul tay MC adka oo ma taqaanaa waaxda nagayle. Waxaan rabnaa gudoomiyaha degmada Kaaraan inuu xoojiyo oo mataqaanaa waakaasaay waxbaa ka dhidhiman marka inuu ku daro. Waa rabnaa mid kaleoo iyadana gadaal jirto caawa casir hooseeda ku taallo iyadana nagayla ka tirsan, iyadana waxaan rabnaa inuu wax ku daro. War dhagaxa anagaa nagala qaadaa, caradii anagaa nagala qaadaa, jayga anagaa nagala qaadaa, qumbihii anagaa nagala qaadaa, sidadkaayina waa laa walaa waaye, meel la mara maleh. Amba jid cad ha naqdo, amba jid oo laami raba ha naqdo, waa calool xumo inteera leh. Marka waxaa la yidhi biyo sacbadada looga bega, hadal badan wax tari maayo. Waa sidii walaalihii iga horreeyay ku wada wada baxsheen. Waxaan mahadgaara sii haynaa xasilinta ciidanka, xasilinta 104 qur-aanka cadadiisa. Waa ku mahadsan yihiin. Hodana gudoomiye, marka hore waa ku soo dhoweyneynaa daanahay degmada Kaaraan, odayaashii dhaqanka hadaanaha waa ku soo dhoweyneynaa, waana kula shaqeyneynaa. Waxaan ballan qaadaynaa sida haddaba waax waax odayaasha ay uga socdaan, ay uga hadlayaan, inay uga shaqeeyaan, kulana shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay gudoomiye soo dhowow, baahida jirtana waa lagu sheegay. Waxaan ku leenahay soo dhowow degmada iyo bulshadeedaba waxay ku leeyihiin annagoo garbaha is haysanno ayaan wax wada qaban doonaa. He soo dhowow degmadu sistamka caasimadda ka mid ahaa ma jirin, oo waa hurdi jirta, waana jiifi jirtay. Hadda waa istaagta socod iyo orodayna gelow haysaahe, garbaha laga qabto ha la raacdeeyaan leeyahay. Dhinaca kale, haweenka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa maamulka si kooban ugu hambalyeeyey mas-uuliyaddan loo igmaday. Gudoomiyuhu waa ceeb ka saliima wax soo qabashadiisu horaamay jirtaye in la daba kaco ow tilmaanta baxsho may isugu nimid. Hadday runtii taa gacanta taaga, waa mahadsantihiin dejiya adeega isagu soo marayaan ognahay, halka uu haddaan hamigiisu yahaan ognahay. Waa nin howlkar ahoo dhallinyaraa, waa niman hubna inuu wax qabaayo, waa niman hubno nabadgelyada inuu xasilaayo, waa nin mini ilaahay idbaayo waqabashadiisu dadka u qaybaysan tahay.
dadkan waa dad ma aragti dowlad ku nool ah waa dad ma aragti xogsata ah waa dad dadka aan dhibin adigana waxa laga rabaa inaad ma aragti la shaqaysid shirka la bilaabay sadanka bil walba dhamaadkeeda insha Allah la sameyn doono runti waa wax aad u fiican waxaan kula gudoomiye aad iyo aad aan ku soo dhaweynaynaa adigu wadanka waa u dhalata laakiin degmada kaaraan wili maamulka ma qaban saad darteeda lagugu soo dhaweynayaa waxaan kaaraan soo dadgay 7 sano ka hor walina la igama wicin degmada kaaraan maanta waxay ii tahay sharaf waxay waxaan leeyahay gudoomiye soo dhawow waa ku soo dhaweynaynaa xilibaan dahab suusu oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka sidoo kalena ah dadka degan degmada kaaraan maamulka ayay hambalyo u dirtay waxayna sheegtay in baarlamaan ahaan ay la shaqeyn doonaan kaaraan waxa degan Soomaaliya oo dhan ana anoo lawaatan jir ah aan kaaraan soo degay ilmeegana intaa ku dhaw ilmaha dhalo haayo banooni dheelaayo ilaa haddaan deganahay kaaraan waa lix waaxood lixda waaxood waa mitilaay kaar xilibaankoodaan ahay ugu dambeyn gudoomiyaha degmada kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo khudba u jeediyay bulshadii uu la kulmay maanta ayaa sheegay in maamul ahaan ay ka go'an tahay horumarinta degmada iyo degmada kaaraan inay la tartanto degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ku yaala kaliya waxaa naga go'an annaga maamul ahaan in inta la sheegayo inaan qabanno intay hore loo qabtana oo saaxiibkeen walaalkeen Abshir Kaaraan qabtana waa ugu mahadcelinaynaa meel ka weyn inaan gaarsiinaa rajeynaynaa annakana kaliya waxaan rabnaa in wadooyinka socdana si wanaagsan ay noogu dhammaadaan kuwa xiran oo laga dhawaajiyeyna aan furano sida u dhaqsiyaha badan qorsheena waa intaa waaye waddada haddii la furane waxaa ku xigi doono wixii loogu talagalo interlog iyo laami intaasaa ku xigi doonto laakiin waa marka hore in la furaa kuwa socdana waa inay si wanaagsan noogu dhammaadaan odayaasha marka daatay Marian maxaa rabtaa hayaa waa bilaabta ma diyaar ba raashinka ma ba karin macbuudku maxaad ka wadaa ma balay jacle ee fasir ma rabtidno oh haddan ku fahmay marwa fatilati center waa rumaynta riyadeena kuma garan marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeena afkaaga caana qabo lagu qabay